midowga afrika ayaa waxa uu soo bandhigay fashilkii siyaasadeed ee ugu xumaa ee 4 sano ee ugu dambeeyay uu dhex dabaalanayay madaxweynaha muddoxleedkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo dawladda federaalka soomaaliya ayaa si weyn uga hortimid warbixin uu soo saaray guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee midowga afrika taasi oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee 4 sano ee ugu dambeeyay ee dalka uu hoggaaminayay maxamed abdullahi farmaajo kulan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ah ayaa laga soo saaray baab ku aadan in dowladda soomaaliya si hordhac ah ay u diiday natiijada warbixinta loo gudbiyey midowga afrika iyadoo laga jawaabayo warbixintii ka soo baxday guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee midowga afrika ayay dowladda soomaaliya kulan ka yeelatay warbixintaas iyo weliba xaqiiqdeeda iyadoo midowga afrika dowladda soomaaliya ay ku eedeysay in ay hagaldaaciyeen waxqabad badan oo madaxweyne farmaajo uu sameeyey 4 sano ee ay ugu dambeysay waxaynu dowladda ku dhawaaqday in si hordhaca ay u diiday warbixintaas taasi oo qoraal dheer ay dib ka soo saari doonaan islamarkaana sababihii ay u diiday dowladda ay ku xaqiijin doonto sida xogta ay sheegayso warbixinta ay soo saari doonto dowladda soomaaliya ayaa la filayaa in lagu sheego in warbixinta ka soo baxday midowga afrika ay tahay mid ka dhanaa qarannimada soomaaliya islamarkaana aan lagala tashan dowladda soomaaliya warbixinta ay dowladda soomaaliya ka carowtay ayaa waxaa la soo saaray bishii may ee sanadkan waxaana loo gudbiyey midowga afrika iyadoo looga hadlay amniga iyo dhaqanka siyaasadeed ee madaxweyne farmaajo 4 sano ee ugu dambeysay soomaaliya uu ku maamulayay taa oo tallaabooyin dhowr ah uu qaaday carar xooggan ay ka dhalatay gudaha iyo dibaddaba sidoo kalena dhaqaalaha soomaaliya ayaa looga hadlay warbixinta ayaa lagu sheegay in soomaaliya ay dhanka siyaasadda gashay qalalaase iyo heshiis la-aan 4 sano ee uu madaxweynaha ka ahaa maxamed cabdullaahi farmaajo guddiga ayaa sidoo kale tilmaamay in qalalaasaha siyaasadeed iyo heshiis la-aanta doorashada uu soomaaliya u horseeday amniga oo hoos u dhaca iyo dagaalo joogta ah warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada soomaaliya aysan diyaar u ahayn inay amniga kala wareegaan ciidamada midowga afrika ee qaybta ka ah howlgalka midowga afrika ee amisom waxaana ay ka socdaan waddamo dhowr ah in ka badan 10 sano ayayna soomaaliya ku sugan yihiin welise ma gaarin heerkii loo baahnaa ee ah xasiloonida soomaaliya inay soo celiyaan ugu dambeenna ay ku wareejiyaan amniga soomaaliya guud ahaanba ciidanka xoogga dalka xog sir ah oo soo baxaysa ayaa waxay muujinaysaa in isbahaysi siyaasadeed ay xilligan samaysan karaan madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee soomaaliya shariif sheekh axmed qorjahan oo haddii uu hirgalo galaafan kala rajada sara siyaasadeed ee xilligan ay leeyihiin qaar ka mid a golaha midooda musharaxiinta kuwooda ugu cadcad xog iyo macluumaadyo cusub ayaa laga helayaa madaxweyne farmaajo oo heshiis hoos saad doorashada ku saabsan la galay madaxweynihii hore ee dalka shariif sheekh axmed kahor bilaabashada codeynta heer federaal oo sanadkan ah mid xasaasi ah waxaa soo baxaya heshiis horseedaya in ay isku soo dhowaadaan labada dhinac islamarkaana dhex maraya dhinacyada baadigoobka ugu jira xilka ugu sareeya dalka xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in kulamo si hoose u socday maalmahan ay hadda meel gabagaba ah marayaan kuwaasi oo lagu gorfeeyey is-xulufaysi doorashadan daaran inkasta oo siyaasadda soomaaliya ay ku dhisan tahay danaysi iyo weliba nidaamka qabiilka ah ee 4/5 islamarkaana beelaha hawiye iyo daarood ay si joogto ah ugu loolamaan haddana waxaa loolan xooggan uu u dhexeeyaa farmaajo iyo musharaxiinta kale ee xilka madaxweynaha kuwa oo beesha hawiye u badan waxaa soo baxaya isfaham codeynta ku saabsan oo dhex maray madaxweyne farmaajo iyo xubno saameyn ku leh golaha midowga musharaxiinta oo fadhigooda uu yahay magaalada caasimada ah ee muqdisho xogta ayaa tibaaxaysa in wadahadal hoose uu dhex maray madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd shariif sheekh axmed iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo kaasoo ku saabsan cidda sanadkan hogaamin doonta dalka iyo sida laysugu gurman karo haddii xaalka uu cuslaado waa ay adag tahay in laga sii hor dhaco heshiiskaasi hoose ee golaha midowga musharaxiinta ay la galeen nabad iyo nolol islamarkaana shirkii dhacay wax badan in laga helo ayaa adag sida ay sheegeen dad badan oo ku lug leh dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee golaha midowga musharaxiinta ay ka wadaan magaalada muqdisho farmaajo ayaa laga soo warinayaa inuu aaminay inuusan soo laaban doonin taas beddelkeedana uu jeclaan lahaa intii xisbiga damujadiid uu soo laaban lahaa in shariif uu mar kale ku taageero inuu madaxweyne noqdo daahir geele iyo shariif ayaa isku jiha ah xilli cabdiraxmaan cabdishakuur uu suuragal uu u yahay
إن شيخ شريف وتاجره هدي وصبحه ما دام دولتي شريف شيخ أحمد وكاها وزير كقرشينتا حسن شيخ محمود أو حد هجامين يا حزب يو بي دي أيا دم جديد هجامين رسمي أه كايستا من عدا سيدا أي دبر جبينتا السياسة ديت إيه إمي كسعطة أسامين دونتو حزب يهم لقرن أيا أغلاذي شيس يدو دوري شدا وريك يدو كوباد أما اللباد لغويش يي إن عدك فرماجو لسو وريجو لنك شيخ شريفنا لكينو حوكتان أو أه ميد آدو حساسيا أيان ولي إمي لقرن أيسان كهلين وحيابها لسو تبيي iyo in xaaladu noqon doonto mid bannaanka timaada waqtiyada soo aadan kulayba siyaasadu waa hay leedahay dana joogta ah malaha saaxiib joogta waxaana mar walba la filan kara in shacabka la maweeliyo laakiin madaxdu ay si hoose u wada xiriiraan isla markaana wixii danahooda ah ay si hoose u xaliyaan marka la eego doorashadii dhacday 2016kii 2017kii waxa ay ahayd doorasho la yaab leh marnaba lama filaneyn in madaxweena farmaajo uu soo bixi doono laakiin musharaxiin badan ayaa codadkooda ku taageeray tanina waa ay dhici kartaa inkastoo laga war dhowrayo in ay dhinacyadan mar un soo bandhigaan أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي أيا دينا عكلي وحا وكو دقاقاي طلابة ضد بدن أي كفر حين إساقو نمو جي إن دورش ديار وو يحي قدونك قلاها وكيلة دولة قبلية كجوبلان أيا مانت مقا عابي حبنا قد ديقا بار لبانك أي قبشادة دورش دا أقل كسرة أي جوبلان أي لفيلة يو إن أي دبيا قد بيشان كا بلابة توكس مايو magacaabistan uu gudoonka baarlamaanka magacaabay ayaa daba socota codsigii shalay ay u gudbiyeen gudiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland kaasi oo ahaa in golaha wakiilada Jubaland magacaaban gudiga baarlamaanka u qaabilsanaan doona doorashada aqalka sare xubnaha gudiga la magacaabay ee ka kooban 9 xubnood ayaa waxa ay gudiyada hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland kala shaqeyn doonaan qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada aqalka hoose isla markaana waxa ay ku qasban yihiin inay fuliyaan amradii ka soo baxay heshiiskii 27kii May shalay waxa xubnaha gudiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland ay ku dhawaaqeen in doorashada xildhibaanada aqalka sare ay waqtigooda ku qabsanayaan xilli ay jiraan culaysyo badan oo siyaasadeed oo guud ahaanba ka jira meelo badan oo Jubaland ka mid ah sida ilaa iyo iminka ma cadda doorka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu ku yeelanayo doorashooyinka ka dhacaya Garbahaarey iyadoo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ka soo jeeda halka intooda badan ay ka soo horjeedaan Axmed Insaameen uu ku yeesho doorashooyinka 16 kursi ah ee halkaasi ka dhici doona galmudugna hadii aynu eegno daawadayaasheena ku xiran haga media ee waxa ciidanka hubanta mar kale ay dib u la wareegeen bacadween iyadoo calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halkaas ay ka taageen xilli gacanta shabaab laga saaray ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka galmudug ayaa maanta dib u qabsaday deegaanka bacadween ee gobolka mudug oo al shabaab dhawaan ay qabsadeen markii muddo kooban ay ku sugnayeen gudaha deegaankaasi ciidanka maamulka galmudug iyo kuwa xooga dalka ciidamada hubanta oo ka kala tirsan qaybta 22aad ee militariga kuwa danab iyo ciidanka galmudug oo ay hawada sare ka taageerayeen diyaarado ayaa gudaha u galay bacadween kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii Al-Shabaab ka tirsanaa kadib markii ay ka warheleen in halkaasi duulaan ay ku yihiin ciidanka hubanta ciidamada Al-Shabaab ayaa xalay saq dhexe isaga baxay degmada bacadween waxaana saakay gaaray ciidanka dawladda iyadoo muuqaalo muujinaya guusha ay gaareen ciidamadaas lagu baahiyay baraha bulshada waxaana ay ka taageen calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Al-Shabaab waxa culays badan ay ku hayaan deegaano ka tirsan maamulka galmudug iyadoo dadka reer galmudug qaarkood ay diideen in Al-Shabaab ay soo dhexmaraan hase ahaatee Al-Shabaab ayaa ugu hanjabay inay ka shalaayi doonaan cid kasta oo isku dayda in galmudug ay la shaqeyso Al-Shabaabna ay diidaan in ay wada shaqeyn la yeeshaan ugu dambeyntiina haddii aynu eegno ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu u muuqdaa inuu u batay dhinaca Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ku xigeenkiisa ah iyadoo sidoo kale irida uu ku ooynayo ninka ugu da'da weyn siyaasadda Soomaaliya xilligan Cabdi Xaashi Cabdullaahi warsaxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada waqooyi ee garabka gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxa ay ka hadleen cadaalad darri weyn iyo eex uu sameeyey ra'iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ka oo xilligan si weyn ula safan Mahdi Guuleed Qadar oo Villa Soomaaliya ay wadato isla markaana loo filan karo mararka qaar inuu ka baawar sareeyo ama ka awood sareeyo ra'iisul wasaaraha Roble waxay sidoo kale ka hadleen halka uu marayo khilaafka
حل و هلید عقبادی هر تجنا دارش دا کراس تلبه دا اقل یه دلبه گدومی یه لبه گدومی کو حجن و گدی دارش ای مقاله دا مقدسه و دا کو دا سوگیهین کو آوکل تابع سن گولت یا ولی با عبدی حاشی waxaana sidoo kale ay tilmaameen in ra'iisul wasaaraha looga fadhiyo in uu ka run sheego isla markaana ficil ahaan uu uga dhabeeyo waxyaabihii lagu heshiiyay 27-ka May inta badan villa Somali waxaa lagu eedeenayaa in doorashooyinka qaar ay faragelin ku hayaan maamul goboleedyada Hirshabeelle Galmudug iyo Waliba Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa in saameyn ay ku yeelato villa Somalia isla markaana ay ka shaqeeyso xildhibaanada iyagu ay doonayaan inay soo baxaan sidoo kale kuraasta banaadirka ayaa wili murun uu ka taagan yahay odayaal dhaqan oo beeshas u hadlayna waxay tilmaameen in dad iyagu aan matalin lagu fariisiyay gudoonka gudiga doorashooyinka taasi oo ay ka cabsi qabaan dad iyagu aan shaqo ku lahayn in la doorto isqabqabsiga la xiriira xagga doorashooyinka aad buu Soomaaliya ugu badan yahay xilliyadan oo kale tabashada ayaa sidoo kale waxay tahay mid aan xad lahayn oo beel kasta tabasho gaar ah ayay soo jeedisaa laakiin lama oga doorashadan iyo sida ay ku qabsoomi doonto xilli ilaa iminka aan si rasmi ah loo ogeyn Axmed Madobe xaalkiisa rasmiga ah ee Garbahaaray iyo Cali Guudlaabe xaalkiisa rasmiga ah ee dhinaca doorashada ee Beledweyne.